magaalada Hargeysa waxaa goor dhaweeyto shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada xilka ka haya xukuumadda madaxweyne Siiraayo. Waxaanay dhalinyaradani madaxweyne Siiraayo ku bogaadiyeen maalinta uu asteeyey dhalinyarada Somaliland ee ku beegan maalinta berita. Waxaanay dhalinyaradani xukuumadda xilalka ka hayay madaxweyne Siiraayo sidoo kale ku ammaaneen xilalka uu ku taxay dhalinyarada, iyagoo dhalinyaradana ugu baaqay in maalinta berita ay arrinta xuskooga si weyn u xusaan. Dhalinyaradani oo hadalka u kala dambeeyey waxay goobta ka sheegeen: halkan hambalyo bogaadin ballaaran uga direynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Madaxweyne Axmed Siiraayo wuxuu xaqiijiyey heesiga iyo himilada dhalinyarada Soomaaliland. Dhalinyaradu ay tahay hantida keliya ee qarankani leeyahay. Wuxuu madaxweynuhu siiyey ahmiyadoodii, isla markaana wuxuu ugu aqoonsaday 20-ka bisha 2-aad inay noqoto maalinta gaarka ee dhalinyarada reer Soomaaliland ay leedahay. Hambalyo uga direynaa ugu horeyn dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama oo ay Britoola ku beegan tahay 20-kii February, oo ah maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u asteeyey inay noqoto maalin qaran oo National Youth Day ah, ama maalinta dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhalinyarada Soomaaliland gabdho iyo inamaba meel ay joogaan runtii hambalyaan u direynaa sanadkaa sanadkiisa February-deeda. Insha allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa horumar inay ay ku gaadhaan. Waxaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayaa si kashiya laaba go'aanka geesinimada leh madaxweynaha qaranku qaatay, innagana dawa inoo farxad maadaama madaxweynuhu inoo gartay inaynu ku hambalyeyno, inaynu u mahad celinno, inaynu sidaa laynoo sharfay aynu ka soo baxna kaalintii lanoo dhiibay. Waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha maalintan 20-ka bisha 2-aad u asteeyey maalin qaran oo dhalinyaradu leedahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Maalintan waa maalin in badan soo jirtay. Waa maalin 35 sannadood ka hor magaaladan Hargeysa dhalinyaradii ciyaar iskuulka ahayd iyo ciidamadii si aad barraysadeen ama uu ku sharciyey oo uu ku xalaaleeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo maalin qaran ugu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, digreeta madaxweynaha ku ansixiyey, ku soo saaray inay 20-ka February oo horeba maalin dhalinyaro ku suntanayd oo maalin taariikhi ahayd, in haddana madaxweynuhu u aqoonsaday uu qaranku isku taageeray, isku raacsan yahay inay noqoto maalinta dhalinyarada qaranka Soomaaliland. Hareerahayga waxaa fadhiya waa dhalinyaro wada mas-uuliyiin qarana, xisbiga xukuumadda mas-uuliyiintiisii ka mid a, annagoo la wadaagayna daayarta faraha badan leh uu madaxweynuhu u iclaamiyey inay maalin gaara oo uga suntan maalmaha kale oo maalin qarana oo dhalinyarada Soomaaliland gaar u leeyihiin madaxweynuhu si sharciya u xalaaleeyey, uu sharciyan ku soo saaray digreeta madaxweyne. Kun jeer waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa haddii go'aanka geesinimada la qaatay ilaahay gaaro. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa, waana mudugnahay dhalinyarada reer Soomaaliland nahay, iyo xukuumadda ku jirtay baa nahay, sida madaxweynaha Soomaaliland ugu garab taaganyahay dhalinyarada, inta badan uga shaqeeya dhiirigelinta iyo kor u qaadista arrimaha dhalinyarada. Anida wiilkii kadib waxaan jecelahay inaan ilaahay u barino dhalinyaradii ku geeriyootay maalintii shuhadada dhalinyarada. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 20-ka February inuu ka dhigay maalin nationala oo dhalinyarada gaar ah. Awal maalintaa waa la xusi jiray, maalintaas maalin taariikhi ahayd, laakiin madaxweynuhu uu nationalize gareeyo, maalin qaran ayuu ka dhigay oo fasax yadii wuxuu ku daray qaranka, maalmaha qaranka lagu daray. Marka madaxweynuhu runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarada in madaxweynuhu oo si gaar ah dhalinyarada u danaynayo. Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.